hantay sharabta dhamaantii intii roogta lankasta mayba ka salaamay mansabkuus inta ka fadhi may saas oo karanta uu kuma hadnagay dhamaan dadkan ii garab siinay aan goobtun hadeer on walaan habartid iyo kalmayba siin wada maansuda yar gabay maalay rukoro dhowr kubeed taasamay faday in aan kullu en iyada siin kullu qib qaada walgabay leero kormey wal yaro maansooyinka dhowr kubeed ee hadii aan ka bilaaw may buuay horta magaajay may leeray mahadnaq anina suubi ariidiya hay galaana may buuay guyaal hore wixii i dhaafay garaad iyo talo u waayay dadaal intaan u galaayay BAU gidaarkeeda goortaan arkay ka oon baxay waxaan goobayay cilmiga gurigii si weeye goobtii aqligeeni weeye aqoonta geedkeedii weeye ko guro miraheedii weeye hadaad qadar ku gaarto inaad noloshaada geysa halka dayaxa guudkiisa dadaalkaaga yuu gaasirin waqtigaaga goldenka ciyaar yuu kaaga gurin waqtigaaga goldenka ciyaar yuu kaaga gurin gaar oo marso eeg halkan ka garaadsanay BAU aqoonta inta gudaha dalkeena gobollada laga helaynin adoo gurigaaga jooga u dhoofin gay kaleeto kuu keentay gabigeeda baro shareecada gadigeeda culuumta maamulka guud caafimaadka garaadiyo ka hel magac gaara tilmaanta anoon ka gaabinaynin gorfayn kari waayay dhammaan waxa guulo ugu deeqay haddii loo golo fariisto lama gaarayo guntee adigu unu kuurgal BAU geesta kale mahadnaq waxaan u gaaryeelayaa allihii i gaarsiiyey xafladan salaam guud maamulka iyo barayaashii guusha nagu gardaadinayay mahad iga guddooma waxaan laga gaabsan karaynin garab istaagii gobaaday hooyaday iyo waalidkii gibilkayga gebi ahaan walaaladay dhiirigelin kala go'aynio hoodiyo gacansiintooda gargaarow raxmaanow adaa igu galladay gacalladaase abaalkoodii ma gudi karaye abaalkoodii ma gudi karaye guri oga yaal jannadaada hada wabilaahi tawfiiq intaas yara sinktalgali eedan mahadsantin meel fog baan ka yimi waxaana u yimid inaan idinkala qayb galo xafladan aadka u quruxda badan leh inanaan adeer u ahay baa ka qalin jabinaysa waxaan ka yimi Hargeysa waxaan soo maray dhul dheer dee waxaa soo dhammi waxaan u soo maray wax kale ma aha maanta inaan arko dhallinyaradan aadka u quruxda badan sida cajiibka u labisan laabta wanaagsan haysa inaan rutiidii kala qayb galo waxaan rabaa inaan idii sheego motivation baan u istaagay inaan ardaydan la hadlayaaye dhowr kelimadood iraahdo marka dee anigii baaba ismooda inaan qalin jabiyey imako waaban yaro qiiraysanayba marka waxaan doonayaa inaan u sheego ardayda dadku waxbay bartaan dadku waxbay bartaan in yaroo niyad jababa dadkana loo isticmaalaayo waxaa la yidhaahdaa war bay dhabaad joogtaano aqoon badan heli maysaan meeshano dee maas kaga tagtaanoo meelaha wax ka soo barataan ka ingiriiska wax ku soo bartaa iyo ka talyaaniga wax ku soo bartaa iskajuwalka yaree laydiin dhigaa unbaa adduunka meel walbaaba lagu qaataa idinkaana ishormarin karaya ma aha macalinku wuxuu ku bari karayaa furaha keliya ku siin karayaa wixii dhammaystira inaad adigu doonataaba loo baahan yahay farxad ba ii tahay in dhallinyaro intaa la-eg aan arko gobolkaygii u soo baxaysa farxad gaara ii tahay iga raalli ahaada dee madaxdiina way joogtaayo waan ilaaweeyo ardaydii baa ka fara badatay haddaan salaada ka ilaaway dhammaan aad baan idiin salaamayaa guulaysta dhallinyaro guulaysta fiijarkana innagaa iska leh yaan loo baqin innagaa iska leh fiijarka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ta ku jeedii
waxyaabaha muhiimadda yeelata walbarashada seizing opportunity walbarashada waliba waxyaabaha saameynta kale bulshada iyo waddanka walbarashada faa'iidooyin sheena eedaan badanyin walbarashada sida dhanba waddanba waddan walba usuu ku walbarasho faylayay yaa waana ku dhaqan faylayay dhaqaale ahaan markii lan fiiri saasoo kale nabad ahaan markii lan fiiri ummadda madiya walbarata yaa wayba badbaadiyaas dalshee iyo dadshee siisin aragaytan geeka antoonba qalin jibiyahay arday boqol iyo higan dhaafasa waybo ardaydaasay waybo walambaradeen waddankii walambaradeen wayba saasoo kale walbarashilaange haano haanku sii badan marka way lifaday cilmigii libaradii ama walaagii libaraday uun walbarashadii uun maybo ah juudishaha geliini way lifaday in bulshada langnaga yacnii lanka markii walbarada shiliya ma e inuu shileediis walbaradii ama nafsadiitiisu saas ku koow ma e way lifaday bulshadii isku dhaladii inuus walbarashadii ingnaga yacnii walaayuusaha baradii inuusun ku faa'iiday bulshada way leeray afar walxaad abaalsha oo mal hilmaamow afarta way buu ahaa ilaahay subxaanah wa tacaala abaalshay ma hilmaamana maadaama uusad muslimiingan oo dhiki saasoo kale caafimaadna sii nabi muxamed sala allahu calayhi wasalam usuun abaalshay ma hilmaamo korna waa lankii diintahana geysii saasoo kale waalidiintana abaalshao ma hilmaamo korna sida dhan bu ay lifaday lanka markii uusu walbaradii hibalo hormara deeri markii lakilayi waa waybu walambaare waalidsa imbaara faliyu langahatikor way leerayhe waddamadan dibidan oo yani nabadu ku jarta albaabo way jarana leerow outdoors leerow albaabkiiya markii isku dhawaaday furmi markaasa way leeyaa albaabkun furmi du'aadi aaday kulaa albaabkasay maybu ahaa yani walow yani markaasay ku furmi sensaro laakiin usu way maleeyay du'aada waalidtay ama aadi su hawsagdeeri marka wayli ninku baahanya waalidiintan inuu baarang nagana keliya naftada tiidaan inin roorna baarna malad fadal suubina meelo usin aragaytan haddii geek way buu ahaa dhammaan ardayda untu ku kulansan laan walbu waalida dhali ama waalida may buu ahaa kori ha barbaari waalidiintaasna way lifaday inuun abaalshoon gudno macalimiintana yoon eedan mahadsinin saasoo kale wibantunku mahadnagay dhammaan intii walbarashadaana yacnii juhdi ha ka biidii gaar ahaan waybaan mahadnaga faday jaamacadda b i u oo haytii jaamacadda ana waybu ahaa ii dhiirigelid inaana walbarashadeeseeda sababto ee qofku markii uusu maybu ah fursado badan waaye meelisu uu ku badbaada lahay ama iskale usu iriti ku gala lahaya b i u nagati eeday nagati naftada tiiday saasoo kale way mahadnaga faday macadka elifbury university college oo usuuna macalimiintii oo maamulyaalsha dhammaanshii oo inta fidaan mahadnage oo dadkiin ka horeeyey gobolkun baay maadooyinka santifikada laka dhib gabi oo dhib zaa'ida lan qabi oonu ka bilaaweyn oo waana dadaaleen waana saasoo kale an sabreen magaalada wala laka bilaabay jeri shanto ber lay furnaadase maalinta kale wala yiri jeri laakiin elifbury university way lahaa eedanka mahadsantiin beledkin meelahan kubateen dhammaantiin way buu ahsin salaam assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu intaa koowe